isku gacansayro haday tala guracanto igu dido xaaja garawaydo labada geesood murtida la isku gacansayro karmaqaate abaal gudinayay talo u gaysteene isaga akilkilo dhibki siigu aadinaye godobtiyo colaada ninka galaya loo dayni karmaqaate abaal gudinayay talo u gaysteene isaga gilgilo dhibki siigu aadinaye godobtiyo colaada xaninka galaya loo dayni umadeena ninka kala gureega bayaan loo dayna xilbaxooda ninka kadi jireega bayaan loo dayni umaysiga ninka nagu hayeega bayaan loo dayni umadeena ninka kala gureega bayaan loo dayna xilbaxooda ninka kadi jireega bayaan loo dayni umaysiga ninka nagu hayeega bayaan loo dayni kaajada ninka nagu dileen weli kasiin beeri hooyada ninka garifayee gabayaan loo dayinin kaajada ninka nagu dileen weli kasiin beeri hooyada ninka garifayee gabayaan loo dayinin nacalkan iswada gawracee isku garaabaynin geerida raggaa doorbidee kumuxu wada leefay yay galbane ninka kala gureegabaya loo dayinin gayageenu waagu dadeengooni isku taagnay eengogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay durwaagii gawsaxa soolisdee boqnaxa wada gooyay shawaynta ninka geeri badayso ula garan maayo shacabka inuu gabi ka lulayso ula garan maayo gayageena waagu dadeengooni isku taagnay eengogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay durwaagii gawsaxa soolisdee boqnaxa wada gooyay shawaynta ninka geeri badayso ula garan maayo shacabka inuu gabi ka lulayso ula garan maayo marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay xalaqii gashiga daaqayee gocantadii keenay ee dadkiisi kala gaasiree gacal isweydaartay gayiga xoolaadu ku furayso ula garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridiisa ula garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridiisa ula garan maayo marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey ee guri walba gees
siyo kobana laga duhay xalaqiga shiga daqay ku anta dikanay dadkiisi kala gaasire gacalis waydaartay gayiga xoolaadu ku furayso la garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridiisa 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 la garan maayo. Assalaamu calaykum ta'ala wa barakaatuh marweyn iyo mudanayaal kulanti waxaan wanaagsan ku soo dhawaada Djibouti Toos TV oo aniga ayaan la hadiyay ku sugan carada Canada magaalada Ottawa iyo Hassan Abdullahi Dali oo isagu ku sugan carada wadanka Sweden marweyn iyo mudanayaal waxa weeyi waa maanta waa maalin isniina inaan hawada aan ku wada kulanana isniin walba ay tahay caadadeena waxa maanta maxay haydinay aan rabnaa inaan marka ugu horeysa barnaamijkeena aan idin balbalaadino arrimo badanna qabanayna maanta aan isdul taagno jumhuuriyadda Djibouti iyadoo oo aanu dabaaldegnay 10 bisho kordheed sanadka miilaadiga ee 2022 ama sida loo dejiyo waraa maanta waxaan idin taagi doonaa jumhuuriyadda Djibouti halkii ay ka timiday halkii maxay haydanay ay joogtay iyo halka ay maanta ay ku socoto iyo maanta halka ay joogto waxa Hassan Abdullahi oo isagoo safi madax banaan oo isagoo ka hawlgalay Djibouti Toos TV inuu waxaad u taqaanaan inuu yahay wariye isagoo ka hawlgalay Djibouti Toos TV laakiin marka aan wada sheekaysanayno taariikha oo Hassan uu ka sheekeynayo aad iyo aad bay aniga moogtahay marmar ii moogtahay ii galiyaan moogtahay ay ajabiyaan ina galiyaan argagax marmarna aad iyo aad baan ugu cadooda sababtoo oo wuxuu Hassan ka dhashay family iyagu halganka jumhuuriyadda Djibouti kaga jira meel aad iyo aad u qurux badan fiican Hassan Dali wa madashadi wa meeshaad mar walba aad wad ka soo hadashid laakiin maanta waxaad noqonaysaa shakhsi la wareysanayo sababtoo ah markaan wada sheekaysanayna sidaan u sheegay daawadayaasha qiimaha qayaha leh had sheekooyinkaagu aad iyo aad bay u baahan yihiin in la diiwaangeliyo marka waxaan ka codsaday maanta sheekooyinkaad aad iga sheekaysid waqti badan aan wada sheekaysano aan aad u xiiseeyo in aan maxay haydanay shacabka reer Djiboutina aad la qaybsato dhalinyarada sidoo kale maxay hadii Hassan Dali ku soo dhawoow horta Djibouti Toos TV horta walaalkay aad baa u mahadsantahay walaalkay ayaan leh waa kaaga mahadcelinayaa horta inta barnaamijka caawa aad adiga codsatay amba aad ii jeclaatay in barnaamijka aan caawa kula soo galo oo kula daadihiyo oo caawa wareysiga aad iga qaadid wareysigaaga loo yahay wareysi ka dhacay ama wareysi loo baahan yahay jumhuuriyadda Djibouti dadka reer Djibouti ay yihiin dad muwaadiniin reer Djibouti laakiin intooda badan ay taariikhda hayn laakiin taariikh badan ahayo taariikhda aan ka dhaxlay waalidadeedii iyo waqtiga aan soo joogay ee aad u qoto dheeray aad baad u mahadsantahay waan dhowahay walaalkay bulshada la daawanaysana waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Djibouti Toos iyo waxaad nooga baratay wax wanaagsan waan dhowahayaan wayaa Hassan Dali sida aan hore idinku sheegay dad badan markay ka hadlayaan waxay raadiin warikarsis wa sax warikarsis laakiin Abdullahi Dali oo waalidkiisa aabiya Allah u naxariistay asalalkiisa wuxuu ka soo jeedo Hassan Dali maanta isaga idin sheegi doona Hassan Dali warikarsis laakiin anigu maanta halka waxaan idin cadeyn doonaa in uu isagu ka soo jeedo gobolada Djibouti kamida gobol wariyo gobol aan aad iyo aad aanu rabo maanta inay aad ugu farxaan sababtoo oo abwankiini maxay haydanay Khadir daliyana maxay haydanay heesti aan maanta dhageysanay imika dhageysanayna garma qaatana isagu qoray heesa badan oo qoray shacabka reer Djibouti iyo Soomaali badan baa qoray halka ay ka soo jeedaan maanta libintii kartisis in badan bay moogti haysatay waa ka qaadaynaa waxaan geynaynaa gobolada Djibouti mid kamida maxay haydanay Hassan Dali taariikhuhu maanta inoo taataaban doono
anigaygani la hadlayaa calanka laba bilood baan ku horeeyey, taarihii leeree dhaadheereed caruurtii ku kortaanahay, hadda ma jiraan badaaradtii dheereede leer, wax alla waxaan ka garanayna ma jirto. Waxaan ahay afartan kor baan u dhaafay, laakiin taariikhda uu xasan ka sheekeynayo waa taariikh aad u cajiib. Wuu xasuusanayaa, waxaan ka soo wareeyey waqti dheer, haddana si fiican buu xasuusanayaa halkii calanka laga taagay Jabuuti maanta. Ugu horreysa xasan uu noo sheegi doonaa waxay jirtaa dad iyagu markii ay marmayaan waxay yidhaahdeen amba wada hadlayaan, calanka waxaa laga taagay Brice Rambo, calanka Brice Rambo oo Jabuuti Balaashamo baa laga taagay yidhaahdeen. Xasan maxay ahaydanay isaga idii sheegi doonaa arrimo badan oo caynkaasa ayuu idii iftiimin doonaa. Intaan arrimaha aan gelin barnaamijka maanta aadka iyo aadka u quruxda badan ee ku moogtahay aan u masuul taagi doono taariikhda Jabuuti, iyadoo oo sanadka 2022 u baahanahay in aan taariikhdii Jabuuti dhalinyartu ay dib u jaleeco oo ay moogtahay ay barato. Xasanna waxaan ku codsan doonaa adigu waqti ba mar baan ku codsan doonaa taariikhaasi in uu dib u jaleeco. Waayo waxaan la sii daawan doonaa video oo iyadu aad u gaaban oo ka hadlaysa taariikhdii Jabuuti insha Allah. Farsamayaqaankan la soo dayn doonaa videogaas daawada, waqtiyo badan oo waxa jirto uu Xasan marka aan videoga wada daawanayno uu ka hadlayo leeyahay waqtigaasi ahayd saas kale ahayd. Wuxuu nagu sheegayn doonaa Xasan oo uu noo sheegi doonaa duqa magaalada Jabuuti sida isku bedbedeleen waqtiga Farsiiska ninkii haysan jiray. Ma garanaysaan haddaad xasuusanaysaan, ragga xasuusanaya de waa nasiibkooga, laakiin ragga aanan garanayn maanta waxay idin tahay fursad weyn in aad barataan waqtigii 77-kii intaan caalamka qaadan hurtin ka ahaan jiray Jabuuti, meel ka ahaan jiray duqa magaalada, maxay ahayd inay si isku dabeexiyeen insha Allah, iyo afduubkii gobonimada lagu afduubay nimanka maanta ka taliya ee jufadu siday u afduubeen xeerada isticmaalaya. Waayo videogaasaan sugaynaa oon daawanaynaa Xasan intaanan mugta su'aalaha aanan u bilaabin insha Allah. شطاني مجتوم با ما بلا يريبا سنكون وما في ما سيكتب ستحلب بي يا صبر لو بيبا Wadarati baqi horuntu ay bislaate Indi basasi yo alki gi bukaan baray Indi basasi yo alki gi bukaan baray Alkena bayi gali bayana duwarame Fahadara balada Arakena baygali bayana duwarane Farhadara balada Oh,
iyo bal laga xijabte oo laha bariisiga barqa dheeran maala madaraati baltiya qori cune dadki ay kala dahe lagu baaqay labade farxaad la isku booda wayahay waxaan maleynayaa fidiyogu intaas ayuu ku koobnaa xasan daaliye waxaan rabay haddii uu farsamayaqaanku isaga nusu noqon doona uu nusu dayn doonaa fidiyoga kale ee rabno inaan isku barbar dhigno maxay haydanay waqtigaasi iyo waqtiga maanta aan joogno insha allah waxaan rabnaa inta fidiyoyada in aan horta aan dhamayno intaanan moogta wareysigaa si toosa aanan u gelin xasan daaliye waxaan tani waxa weyn yoga waa ufirsada wayahay fidiyogaasi waxaa ku jiray ninkii waxaa ku jiray uu madaxweynaha kalitaliska ismaaciil cumar geel lagu ahaa sadoqa intaa su-aalaha aanu gelinna waxaan rabnaa ninkaasi website uu imika sameeyey oo waxaan malaya uu iska sii jiray laakiin websitekaasi waxyaabaha uu websitekaasi uu moogtahay ku soo bandhigay jabuutina waa inagaa arkaya ninkaas waxyaalahan jabuutiwan ka sameeya uu leeyahna haddaad websitekaas insha allah aad ila fiirsataan marku la soo daayo waad arki doontaan ninkaasi jimcaha hadduu alla idhaahdo horaageena qoyaanka iyo ninkaas moogta siyaasiga xasan sharxareed iyo moogtahay saxafigeena madax banaan xasan dahliyeba idin diskurki dul taagi doona waddanka jumhuuriyadda jubuuti gubnimadii waa inigii soo arkay daawasay fidiyogii gudaafada maanta taalla waa idinka arkaya ninka magaalada meel walba hayste diyaaradaasi ilaahay baa idin ku dhaashay ee qof reer jubuuti weli ma maqlay ama ma arkay waxa weeye cuntaan bixiyaa buu yidhi cuntooyin baan dad siinayaa solar baan sameeyaa ciyaartooyin ku bada yaan haystaa buu leeyahay nacam waa dadkii gobnimada halkaa joogayna diiftii ka muuqatay haddii ay ogaan lahaayeen in nin caynkaas oo kala uu odagu sodogu iyo gabdhihiisa xaaraan waddanka saa ugu qabsan doonaan wiigiiyo noogaas maalintaas ma loo soo dareeri laha ma loo soo bixi laha bad malaynaysa marka jimcahan isdul taagi doonaa nimanka jufada caqligoogu waa ka jufada caqligoogu waa ka inay nin kaa madow ee jabuuti waxba aan ka garanayn taariikhda aan leenahay dhiiggan waddanka usoo daadinay sidaan waddanka ugu soo dhibaatoonay xasan daaliyo nala joogaa maanta isdul taagi doona si aayara malaayiin billions dollars waa milyaard dollar gacanta uga geliyay ninkaas sababta oo wuxuu qabaa madaxweynaha gabadhiisa waxaan madaxweynaha gabadhiisu qabaa ka badan xoolahii dadku ay ka gaajoonayo dhan baa gacanta laga geliyay nacam waa calool xumo waxa weeye waxyaaba aanan loo dulqaadan karin aan u baahan nahay dadkii dibaddaa joogay maalintaasi xoolo intan leeg oo lacagna may haysan maanu haysan aqoon intan leg haddana waddankii waa anaga sangaalka ula dagaaltamayna arka san franciski oo yahay jimcaha ayaa arrimaha laisdul taagi doonaa iyadoo si tafatiran nin moogta ingiriisana uu si tafatiran uga hadlay Al-Wajed Service depuis son terminal exclusif à Djibouti vous permet de réserver 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7 vos vols business et VIP vers toutes les destinations d'Afrique, du Proche-Orient et du monde. Voyager sur notre flotte vous apportera sérénité, confort et sécurité. Tous nos vols sont aussi disponibles pour vos évacuations sanitaires d'urgence vers les hôpitaux les plus performants du globe. Al-Wajed Service et le monde est enfin à vous. xoolihiini ivory costa weliba loo beeshay ivory costa wa xooleheni waasaa loo galay ivory cost loo bixin wayahay xasan daaliye aad baad u mahadsan tahay waxaan rabaa xasan daaliye marka ugu horeysa shacabka jamhuuriyadda jibuuti sida hore uu sheegay xasan waa run waa rekarsis laakiin abo allah naxariistay markiisii ugu horeysay maxaa aydanay jibuuti uu yimiday yaan malanaya karsiis inuu yimiday laakiin abo markiisii hore abuu ka yimiday insha allah
bal ku soo dhawow oo bal dadka taariikhda uga sheekay adiga sheekaysid aan aad u xiiso aad baan mahadsantahay walaalkay ayaanle kulliba taariikhda aan ku jirnay iyo waqtiga aad na xasuusisay aad ba maad aragtay murugo badan baa iyaad ugu abuurtay waqtiga hadda ku jiro dib baad ii celisay oo waxaan arkayaa jabuuti baan arkayaa oo jabuutidii hore aan arkayaa laakiin jabuuti dambaa timiday jabuuti cusub laakiin jabuutidii hore waxay ahaayeen dadku dad wanaagsan bay ahaayeen dad isjecel bay ahaayeen dad wax wada cuno waxay ahaayeen dad nolosha wadaaga bulshada isku wada xilan bay ahaayeen laakiin nasiib darro waxaa yimiday maad aragtay dad talada markii gumaysiga waqtigii 77-kii gumaysiga laga qaatay xorriyadda francis bay ahayd waxaa xorriyaddan ka qaadanay ma ahayn dad kale dad cad bay ahayd waxaan xorriyadda ka qaadanay aan nidhi gubanimo markii la yidhi taariikhdii way timiday oo de ilaahay baa noo soo dhaweeyey inay franciiskii yidhaahdeen oo dadkani gobonimada iska siiyey amba ha wada noolaadaan amba ha isdilaan sidii baan ku qaadanay sidii baan dii ku heshiinay dee maanta gobonimadaan qaadanay ayaan lagu nasiib daro amba tan iloobi laayahay nolosheeda waxay ahayd waqtigaan xorriyadda lana siiyey 77-kii ahayd 77-kii ayaanu markaan xorriyadda qaadanay dadka reer jabuuti waxay ahaayeen dad bisil dad wanaagsan bay ahaayeen dad qalbigoogu fiican yahay ahaayeen dad gobonimada iyo taariikhdii loo soo dhintay halyeeyadii ugu soo dhintay iyo dadkii usoo halgamay ay noolaayeen oo bulshada isku wada xidhan bay ahaayeen dalkuna wuxuu ahaa dal ummadda ku nool aad u yar bay ahaayeen laakiin xaafad isku garanaysay dadku iswada yaqaanay ahaayeen marka taa ka yimaado ayaan waxa dhacday markaan taariikhdii gobonimada qaadanay waxaa la moodayay dadka ummadda reer jabuuti xorriyadda markay qaadanayeen ay gobonimo lahaayeen waxay lahaayeen faransiiska iyo gumaysigii faransiiska aka gudubtiin dhibtii uu faransiisku ama gumaysigu nagu hayay laakiin lama moodayn inaa la galayo gumaysigii uu cadaanku nagu hayay ee markaa lalahaa waa gumaysi marka gumaysi baa la moodayay nacamde gumaysi baa lalahaa oo dalka faransiiska la gumaysanayay oo kolonyaal bay ahay laakiin lama moodin inaa la galayo gumaysigii hadda waqtigii aan ku jirnay 77-kii ka hor inaan galayno gumaysi ka xun oo dadka xitaa la xasuuqayo war faransiisku waxa weyaan dadka uu leyn jiray laakiin uma leyn jirin si badheera si cad uma leyn jirin intuu shicibka uu xaafadda lexaad xaafadda arxiba intuu dhexgala muu leyn jirin faransiisku abada muu leyn jirin weligeed ma dhicin laakiin markaan ka hortagno aan garaysno aan idhaahno xorriyad baan rabnaa ama ma rabno taliska faransiiska iyuu rasaasir buu aan jirin been layskuma shuubo ula dhudhuuma jirin laakiin xorriyadda dadkii dhaliyay iyo raggii dhaliyay ayaano raggaabaa iska leh xorriyadda iyo gobonimada la dhaliyay laakiin dadka reer jabuuti iyo shicibkuna way garab gurteen tii haddaan ka gudubno ayaano waxa dhacday inaan u gudubno marxalad kale oo maxaya marxalad kaleo tii kasii dartayba tii way kasii darto waxay uga sii dartay mataqaana waxaan galay waxyaabo maaragtay maanta dee in laga sheekeeyo amba haddii la yidhahdo waa laga sheekeynaya waqti badan bay kaa qaadanaysa marka waxaan galnay marxalad rag badan xisbiyo badan baa jiray kuwa gudaha ka dagaalamaya iyo kuwa dibadda ka dagaalamaya kuwii gudaha ka dagaalamayay waxaa dhacday inay kuwii dibadda ka dagaalamaya inay khaayimaan ay ugu tagaan ilaa iyo looya cande oo rasaas lagu laayo waqti kalaa ka sheekeyn doonaa taariikhdaana oonahaynaa raggii baxay raggii laayay raggii soo halgamay efersesti amba raggii xoreynta xeebta soomaaliyeed raggii halkaa u baxay raggii soo laayay iyo raggii la diray sababtii loo diray iyo sababtii raggaa loo laayayna waxay ahayd haddii ay nagu soo galaan ay jabuuti noo yimaadiin dowladdan iyo waxaanaan dhiseyno raggaasi way ka hor iman doonaan waxay odhan doonaan sidan aad xuwadiin ma noqonayso mana soconaysa odhan doonaan marka raggaasi ka hortaga ragga xiniyaha leh iyo ragga ka dhaqdhaqaaqaya laaya baa layidhi wallahi waa lalaya ayaano war gobonimadeenan iyo dalkeenu muxuu ku gursaya mataqaana dadku ma garanaya
dadki u soo dhintay ee u soo halgamay ee dhiigooga u bixiyey ee xabaasha ugu jira ayaa gudub laga galay. Gudubtii baa socota ummadda reer Jabuutina way u wada aamusan shicib in dowlad ma haystaba, in cumar waxba kuma haystaba, in cumar aan xaggeyga waxba ma haynba, imaba tirsanaba, waayo ma soo halgamin, xorriyadna shaqo kuma lahayn, dowladna shaqo kuma lahayn, in eero askari oo Ethiopia ka yimid ahaa oo Jabuuti ku yimiday, kadib Jabuuti ka shaqeeyey, kadibna qolonimo iyo ciisanimo uu kusoo galay isagay qaar kaloo badan oo ka shakiin doono. Kadibna waxaa dhacday inay dowladdii iyo xorriyaddii ay mulkiyaan markii loo dhiibay ina guuda. Laakiin dhibaatadu halkeen iga timaday ay ummadda reer Jabuuti kasoo kicilaan ilaa maanta weligiinba qurbo jooga, weligiinba baraf ahayn ilaayo, weligiinba dibadda jooga sida anigoo kale iyo qaar kaloo badan iyo kuwa gudaha ku ciilan. Waxaan noqonay dad nafsigoogii iyo taladoodii iyo maamulkoogii garan waayey oo cadow gacanta u dhiibay maad aragtay, oo cadow mooday inay wax tarayaan ama inay wax u dhiibayaan. Marka taa laga yimaado ayaan anigu hadalka kuusoo qoqobaya oo ku yar dheeraanaya. Taariikhdii markaan galay 77-aad wixii ka dambeeyey, Xasan Guuleed baa loo dhiibay. Xasan Guuleed wixii loo dhiibay Axmed Diini baa joogay. Sababtay Axmed Diini isugu dhaceen, Axmed Diini wuxuu ahaa Prime Minister, Axmed Diini iyo Xasan Guuleed ma la doodoona, waxay isugu dhaceen, waxay isugu dhaceen, lama doodooni, lama yaqaano, lama raadiyana, waa la masaxay. Hadday afar tahay iyo hadday Soomaalida wadanka ku nool tahay waa la masaxay. Axmed Diini wuxuu ahaa oday reer Jabuuti, oday wuxuu ahaa Dhabara, oday fiican, oday soo jooga, oday madaxiisu shaqeynayo, oday dadka jecel oo ummadda reer Jabuuti inay noolaadaan cid waliba iyo ahaa. Laakiin waa la garan waayey, waxaa laga raacay oo aqlabiyadii ka batay ama maaragtay taladii maamulkii raggi jooga ay ka bateen inaa lagu qafilo oo odaygii laga itaar ranaado oo la baabi'iyo oo isaguna yidhaahdo anigu haddaad se u shaqeynaysiin lama shaqeynayo maskacsina meesha yaa dhacday. Marka ayaanow taa markaan ka gudbo, odaygii waxaad weydiisay aabbahay aniga iyo dhalay daaliye, aabbahay dalka dibaddiisa ka reemin, dalka dibaddiisana kumu dhalin. Aabbahay waxa weeyaan waa nin ku dhashay, ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo isagii ummadda nabi maxamed, ilaahay kitaabkiisii midigtaa u dhiibo. Aabbahay oday aan jeclayn buu ahaa, oday wuxuu ahaa dhakhtarka weyn ka shaqeyn jiray Beltiye, oday taariikhi loo ahaa, oday wuxuu ahaa dadka jiirin ummaddana dhibin, wadankana u garanaya siyaasadiisii iyo waqtigii lasoo maray intaana kusoo jiray. Dhalashadiisina waxay ahayd magaalada Jabuuti, khaasatan magaalada la yidhaahdo Carta iyo Weeca. Aabbahay Weeca ku dhashay, Weecana meeshuu kaga dhashay waxa weeye geed qarweyna la yidhaahdaa, geed qarweyna dadkaan garanaya unbaa garanaya, waxa weeye Weecaha marka hore hoos loo dhaafo wadada Cali Sibiix tagaysa lagu dhaco xoogaa, markaad in yar Weecaad ka baxdid geed qarweyne meesha lagu leeyahay waa Muqorka la yidhaahdaa, meesha Muqorka, meesha biyaha isugu yimaadeen dixdan Belbela timaada, dixdan magaalada soo gashay meesha kusoo dhacday waxa la yidhaahdaa Muqor. Dadku ma yaqaanin, dadku reer Jabuuti way yihiin laakiin waa kala reer Jabuuti. Muqorka meesha la yidhaahdo waxa weeye oo meesha biyaha Weeca kaga soo dhacaan, markay biyaha Weeca kusoo dhacaan waxay soo maraan dixdii Weeca ee kala jaraysay xeradii Liishmaarka hoosteeda, Weeca soo maraysay dikadaasina markay ay kusoo dhacaan Weeca waa tii dikada kala xidhaysay dadka kasoo baxaya Cali Sibiix iyo dibadda ka imanaya iyo Jabuuti bay kala xidhaysay. Kadib biyahaas waxay yimaadeen Xumbuli, waa wadadan loo sameeyey kaabada Xumbuli, dixdaasi iyo biyahaas halkaaba yimaadeen. Dadka ma yaqaaniin, dadka ma baranayna caawa. Okay, aabbahay halkaaba ku dhashay, geed qarweyne meesha ku leeyahay, halkaasuu ku dhashay oo ku barbaaray. Kadibna isagoo yar buu ka yimiday, isagoo yar oo shabaabana waxay ay taariikhda markaan dib ugu noqdo adigaa i weydiisa taariikhdaas inaan ka hadlo. Waxa weeyaan taariikhdaasi aabbahay markuu dhalinyar ahaa, intaan anagu aan jirin ama maad aragtay reer uu yeelan uu shabaabka ahaa, aabbahay wuxuu ku jiray odayaashii sida qaar kaloo badan taariikhda aan kasoo sheekeyn doono. Isagii aabbahay baa ku jiray, uu yaraa aabbahay way soo lugeyn jireen, waxay soo guri jireen kookiyaashka maad aragtay ee Plash Carta,
ماريل بمكين تري ماريل موهين ماريل وذكر مثل ماريل اللي هذا الحوله انت على ل مليونير كا موهين كوكياش كده فين تري إيو لانجوزكي واحد مقرن يعني مركز وذياش يمكن يجري يو أب هاي كم ده سو أدب دنيا كوكياش كا إيو ما درك تري لانجوزكا وحاسو يمكن يجري ساسو كل عليه تماريل كده بنا بركة دم ماريل كوكياش كي على بتو فين يجي كل عليه تري كدبنا أبهاي تاريخ ده دبوش هو اختيار داسي بيكدم بيجي وبسكر عي مركب بسكر عي أو بسكر أبهاي أفريقيا بسكتي أبهاي أفريقيا وين بدكون ولا ولو ملقاش بكون ولا أبهاي مقالة ملقاش ليه لا ملقاش بكون ولا وأبهاي برباري وكش قيسين تري وهو هذي ويا أربوها كدبنا مركو أركي أفريقيا دي إيو نلاشي دي كدي بوكسو لغدي سداستان دي ما درتي تاريخ دمبر اوكسو غلي جيبوتي هادنا سداستان انا كنت كنا مني ان تاريخ تاعنا نيمانو داليه اي مدين انا غير داليه ما كنقول دد ادفر دد بدل ما انا يعني كدي بي دد مودان خدير ما شاء الله ما شاء الله ادفر بدل ما حسن اد بدل ما تنتهي تاريخ لا اد كوكور بدل ما موتهي ما وصلش كيسي. حسن أن جبوتي أنا جو مركي علن كلاقاتي. لما بلادو برام أنا قاعدان سكح دول لما بلادو برام مجري. تاريخ ده روح بدل كم حيو. لكن ما كان عادي كل شيء كيسنا يو. أدي أتبع موبتهاي أتلاقي في الإجتماع وحمد على استمانت إن أوفي ديسي. حدت أضيال برام عفرت الكرب برام أفني. لكن تاريخ جيبوتي ولد دي ممكن ماشي قبصتي جفاضل ماشي قبصتي وي وي ترترين وحين او ترترين يكا دانو معا سببتو تاريخ دا مركا اللغو نغضو يوغو كمجنان هلقن كمال كاد مجنان يوغو اي كجران هلقن كا بال فوحن بي كجران نمانكا بساسين تو بدن يغي هايين نمانكا موبتا هاي كتلاغ يغي هايين وغلد بدن يغي هايين وي حسنو وحرمنا فيديو جيمك الداوني سي إن أنا وقتها إنجلت عتابة توصل وردي كأجمع حي اختيارسي وحي ويجي ناقها دلالة موقتها اختيارسي يسدي لوسو جاري تطبيق تدواتك مرك عن حلقة ذي تكلم سامبلنا توقع ذي داوري عشان قيمية قايلة الداوني واتابلنت وانفلني حسب وجه مقرت كسو جداي مكوب هذا وريكارسيس لكن جاه مقرتنا كسو جداي وهذا ويا ان عالمك ماشي لغا تاغي جيبوتي مرك او غوريسه لتاغي يا ربنا لكن وعدي شكيس ان شكا اد قصل بدن او هاي عالم مرك غوريسه انت الكرسينيه نيكي كرسينيه وهي كدعي نو ود نو شيك سو دوو غيسنينا ما سؤال مي سؤال بدن لو مو ودينه وعي تاريخ عاد كشكينيسا سو دوو حسن اد بدو اسنت ولالك ايال وكاغ ما دلليا مركا ان نقضه هورتا قضب ولكن هنا يقولون ان يكون هناك من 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 يكون جامعة كرتة أنا مو تهاي إن يجينا السينمات وحنك السينما. أمي جامعة كرتة دو هاس تبع قبل جيجو إذا إيه هاس كذا بقى جامعة كرتة دو باي تكلم بدمك وشيء غير تكلم بدمك وشيء غير هسها مركل العرونة يو أم بهسها مركل القاعدة يو أم بأبوه كحسم يو أم بمرت نحن على السعر أم بفنان كوكو قاعدة هسها والله رش عايز لسه كمان يلاحظون وحلو رش هدي هدي هسه لو دلن ام بقفكو هسه او دلن وفنك ايو سوغانت قفكو دلن هسه كما قادونا ان ولي هو هسي لهايو دبدن روح اجل لها اسمعي عمر هو هسي لها وهسه وتري لها لكن حبت حبت يو هسه سوى دمان هدي تول عبد الرحمن على كرسي الى هنا حرسي جنا كورابي ابوال موها لشيخيني واد وقرب هي اسمعي عمر ما أنت نعم سووا نح سووا نو ولي بنا سووا حبوا وتري
waxna siinay wuxuu siinayo lacag kun iyo kow qofka haddaad siisay ood aqal yar u dhisay baabuur yar uu cidceedda iyo halfiga intaa la gaaro haddaad u sameynay ambaha wato ambaha lagu waday daayihiisiina uu ku waayay dalka jabuuti cabdiraxmaan ala xasi labadiisii dhaayo yuu ku waayay isagoo labada dhaayoodla oo cindala iyo heesaa u sameynay heesaha dharkiisiina uu ku ciyaarayo isagaa sameynay mafahamta markaas ninkaasi ninkaa taariikh ma leeyahay ninkaa wanaag dadka mau haya ninkaa nin wanaagsan ma yahay gadaal baan ku noqon doonaa markaan u noqdo videogii videogaasi waxa la isdhexgeliyey dhowr video baa la isdhexgeliyey markii wi iyo noodi baa la isdhexgeliyey iyo waxaa la isdhexgeliyey waqtigii gubanimada lagu dhawaaqay ee ummadda faraxsanayd yaa la isdhexgeliyey videoga dawadsiinas aan leedahay kajawaab marka waqtiyadii wiid iyo noodi dad badana waxaa jiray sida xasan guleed oo kale iyo qaar fara badan way iska nici jireen gobonimada inay ummadda reer jabuuti qaataan waqtiyada dambe iyo odayaal badan ay ka hor yimaadeen ay ku qasbeen ay yidhahdeen may xorriyad baan rabnaa cali caarif isna saasuu ahaa waa la isdabagalay waa la kala batay kadib waxay kusoo biyashootay in lales raaco oo la idhaahdo war waa gobonimo waxaan rabnaa referendum inaan gobonimada qaadano oon dalkeena aan maamulano sidii bay dee baasha ku timiday sidii hadday ku iman lahayd oo dee nacmal odhan lahaa xisbigii gudaha unbaa dhaliyeyna taasi inaan beelna sheegin raggii dibadda galay ee quriga qaatay ee efesesti ee gaariga afduubay ee banaanka u baxay ee soomaalidu ee garabka ay siisay inta ugu badan sababta bay ku timid ahayd gobonimadu laakiin kumay iman xisbi gudaha joogo oo tala la siiyey oo lagu raacay inay xorriyadda lagu siiyay iyaka ma ahayn waxay ahayd kii gudaha iyo kii dibadda ayaa iskarabsaday markii dambe kadib saabu ku dhamaatay baasho inaan beena isku sheegay ayaale markaasi haddaan ku sii yar socdo anigoo doonaya inaan ku dheeraan jabuuti ayaale waxaa jirtaa waxyaaba badan oo dadka laga qarayo ummadda reer jabuuti waxa weeyaan carab meel lagu sheegaya ayaale ama meel lagu hadalaya ma arkaysa raggii sheekh cusmaan maxaan ku dhahdaa golis gaashaanle maxaan ku dhahdaa aadan roble axmed diini maxamuud xarbe oo halyeyga ugu horeeya maxaan ku dhahdaa cawaalo geelo ood ogeyd dhibaatada ula soo marayna cumar ugu dambeeyey cawaalo geelo wuxuu ahaa dadkii ugu dambeeyey ee weliba ugu yaryaraa mahdi axmed baa jiray oo hawls la soo mareen taariikhdu aad bay qoto dheertay ayaanu in cumar geele saaxiib male weligii saaxiib male ninka garab jooga iyo ninka doonaya inuu garab imaado in cumar saaxiib male in cumar hadduu saaxiib leeyahay yaasiin yaaba galab walada yaqaan nin ay wuxuu ahaa alliyanska diraraba ay wada dhiganayeen magaaladan ay soo wada galeen waqti fiican waqti la garanayo iskuna waqti ahaayeen 77-kii ayaan loo haddaan soo yar noqdo oon dib u jalleeco waqtigaad iweydiisay su-aasha goorma calanka jabuuti la saaran bate dadka reer jabuuti dad badana waxaa jira xasan daali waa kuma xasan daali ku kayimid xasan daali kaasiis ba xasan daali waxba xasan daali inaan lagu goorin xasan daali waxa weeye waa nin dalka iyo dadkaba garanaya ummadda reer jabuutina yaqaana xaafadda naxaadna ku dhashay timaad gara waqtigii calanka la saarayay anigu u bixi karta siis iyo kaad baan ahayn siis iyo kaad baan ahayn markii gobonimada inta la qaaday kolna waxaan ku ciyaari jirnay xeer kubadda kolna waxaan ku ciyaari jirnay xerada la yidhahdo imika f m bga la yidhahdo gaar territorial baa la odhan jiray ayaan ku ciyaari jirnay meydaankaasi ubax baan ahayn marna waxaanana geyn jiray sanfiilka inaad garanaysiin ma garanayaan dadku sanfiilka waxaa weye sanfiilku meeshan
imika ay leedahay telecomka ay leedahay ay ku taal xarun booliska horteeda waxa jiray jiray banaan biyuhu joogsan jiray halkaas la oran jiray saafiilka oo meedanadeedu kubada ahayn jirtay halkaan waa ku ciyaari dinay shan waxaan la geyn jiray 4 ilaa iyo 7 subax habeenimo ayaa ku ciyaari jirnay marka waagaas kadib waxa dhacday inaan calankii aan helno calankii markaan helay dadka reer Jibuuti way isweydiyeen calanka halkee la saaray waayo waxay u timid calanka halkee la saaray ee dhalinyaradii jiilka imika jira iyo jiilkii hore iyo jiilkii ka horeeyaba iyo kuwa dambaba ay garanayeen waxay u tahay madqaana dadku ay u fahmeen ama ay u garanayeen waxa weeye uma waddanka Jibuuti taariikh ma laba taariikhdiisa baa la luminayaa dadka adduunka meesha duntitay adduunyada meesha duntitay meesha calanka la saara ee taariikhda waa la xusaa waa meel qurux badan oo taariikhda marka ay gaadho la isku wada tago lagu xuso la isku yimaado wey eg adduunka meelkaas meesha aad joogto waa aragta meesha calanka taal calanka taariikhda la saaray waa ugta Sweden halkan aan joogo calanka meeshii la saaray haddii aanan meeshii la saaray aan gaarayn way naga fogtahay haddana waxaa la sameeyaa nimbaha ku joogo iyo calanka saara oo meel baa lagu kulmaa laakiin meesha xaqiiqatan la saaray calanka waa la iskugu tagaa diyaarada la raacaa baabuurla la shitaa tareena la raacaa waa la tagaa waa la xusaa Jibuuti waxa dhacday sababta loo xusi waayey calanka Jibuuti halka la saaray maxay tahay maxay kaga tahay mataqaan waa meel taariikhdii ummadda laga luminayo waa meel burcad shalay waddanka yimiday oo qowlisita ah oo dadkii iyo ummadda doonaysa inay cunto oo la og yahay inay cunayaan ayaa dadkii ku habsaday todobiyo todobaatankii ilaa iyo dhow iyo soddon nin baa laga keenay dalka dibaddiisa magacdooduna waa kusugi doonaa waqtiga waa wada hayaa kadib meeshii calanka la saaray ayaan u sheegayaa inta garanaysana way garanaysaa weliba aada ba u yartahay ayaa ku waranaya anaa ku yiri inta garanayna way badan tahay calanka waxaa la saaray waxaa jira meel la yidhaahdo NFD-ga ama maarata guriga hooyooyinka oo ku yaala ridaacta arxiba agteeda waxaa ku garab yaala maad aragtay saribada rayaal meesha la yidhaahdo ee kolbani loo xidhayo meeshii la dhisaba nin baa loo xidhaa oo la ku noolow waxaagana iska keen wan ogahay ninkaana waa ka sheekayn doonaa isagana saribada rayaal meesha laga dhisay iyo NFD-ga inta u dhaxaysa waa dekadan tagta maka mukarama marka ridaacta laga wacdo banaankaasi iyo intaa maad aragtay saribada rayaal banaan bay ahayd halkaasa calanka la saaray oo la isugu tagay dowlad shicib madax ma jirin di marka ayana amdinaam dadkii oo dhan di mas-uuladii waqtiga ka hor doona meesha iyo ciidankii faransiiska u shaqeynayay dee marka oo haddii toole dib u soo ritay gobnimadii iyo ubaxyagii iyo shicibkii Jibuuti oo dhan isku yimid erool yacanino halkaaba calanka lagu taagay Yaasiin yaaba galab taariikhda way qoran tahay qofkii doona amba qofkii maramka keenaya dib u jawaab doona amba qoraalka ama video ugu soo geli doona Yaasiin yaaba galab ayaa xariga loo dhiibay markii calanka la saaray aniga kula hadlaya Xasan Daaliya ilaahay beenu ma sheegayo beenu waa xaraam war hoos joogay anigoo yar oo ubaxii kacaanka yaasa ugu wareegsaneen sidaasaan ugu wareegsaneen meesha calanka lagu saarayo waxaan sidnay fuleer baan sidnay fuleer saa u ballaaran baan sidnay qofkiiba ma fahanti kadib sidii baa calankii loo saaray waka Yaasiin yaaba galab ilaahay naxariisi jimaa ka waraabiyo isagii ummadda Nabi Maxamed nin halyeey u ahaa nin reer Jibuutiya nin soo shaqeeyey u ahaa isagii ummadda Nabi Maxamed waxaa leenaa ilaahay kitaabkiisa madigta u saaro waliba hooseeya markaas marxuumkaabaa saaray calanka waan joogay waana indhahaygan ku arkayay dadku garanayaan way ka jawaabi doonaan markii calanka la saaray waxa dhacday ina calankii marka la xariga la geliyey ee xarigii iyo calankii barta ka socdo in la ogaaday xarig calanku inuu rogan yahay uu dhinacii kale u rogan yahay ala veer
كدي بوال سودادي والله ورب الشاهد وانتو والله إيش كيسي عدي نعم إيش كمترت وانتو وال سودادي عليكي كدي ملك السودادي دي بوال روي والنصيب والله بالله واو نعم تاريخ ده مركان عالكو والله سكر النقلة يا إيو ما أنت تومي ونقطع نقطع شد عشواني حسن هل كان ممكن أقول سيد محاربة إن شعبك أتنير ومدرته وقت قاسي ومركة أتكشي كيري سيد أني أدو وضع شيء كيسر إنه ودير على المستاء غير أبقش أنا أقول أصلا أمان يلن عاي هيداني فرصة داي أسيب كاس وقت قاسي أدو إلى هاي وحسيي نصيب وحسيي وأنا أجوكتي marka ubixii wadanka uu ka ciyaarahay waxa ahayd nimankii ubixii halgan kana jiddo hore kaga jirtay marka aad maxay haydani halka aad taagan tahay calanka la saaray kulliiba dadada ay leey qosolka badal marka aad iga sheekaysid waxay ila ekaatay in dadka reer Djibouti ay rajadoodu ay aad u sabaysay in dadku ay jibaysanaayeen la faraxsanaa أنا كل تاجرنا نوفر سبدي حق كل العمر يبلوغ أيه ممكن نوفر سمو أخطر كي كلهم تدكوا جبيسين تدكوا فرحسين تدك الرجال هذو آد يا آد بأسر رسا وحى أي فليان أي ناوليان إن النور نرش وفي عنا يكون ولان دونا هذا قلنا إنه يراتي وقت جود جبتة عن كيف تاجر أركيسا حريتي وهدي تك عن تك نقص وبشاد أركيسا waxaad arkaysaa maxay inay dadkii oo dhan isku wada faraxsan qabiilku doona ka soo jeedo ee qowmiyadu doona ka soo jeedo la soo jeel leh adiga marka halka aad taagnid xasano dareenkaagu muxuu ahaa ma waxaad ku faraxsanay in calankii mise rajadaada maxaad abu filaysay waqtiga adiga ka xasan ahaan maxaad filaysay waqtiga ayalle waa xawe waa su'aal aad u daweyn waa su'aal wanaagsan oo in laga jawaabo oo aniguna aan rabo ama maanta aan jecelay inaan suurtaan ma fahmay waxa weeye ayaaloo marka aad leedahay rajadaasi marka aad yareed wixii waxa ka dambeeyay iyo hawsha aad soo gasheen iyo halgankaasi rajo maxaad naawulaysay amba sidee wax ugu muuqdeen iyo mustaqbalkaagu soo noqon doonay waxaan su'aalo jirnaa ayaaloo markaan hawsha ka baxnay aan gubnimada qaadanay waan yar yareen waxaan تفكري جدني أبا أن مركب فردينو ملها يرى دليلا أن فردينو أن أبا كوبات كني ما عنده أبا مارك مل أن شرينو أبا فردينو يانس أقول جدني ور 2000 بات مع 2000 كتربات دوجي إيو كتربات واجي إيو يدميل كيو أوف يا ردا ودن تنا يا ودن دونا ترينا مقالة دي دكتور مريض دونا دوك واحد نقود دنا دي سيدا ماركت أدونك لون نوليها يا نقود دونا يا أورجن ما المودين بقى أنا قد أفضي حار يدي مش كل عجلين ما المودين والله صيب والله ما المودين والله ما المودين وأيو حسنا قول أيالا مخار ayaalo hadalka hadaan ku noqdo bay maqashaa waa ku maqlaa hadaan moodeyno inaan ayaalo dib noqonayno oo ciil iyo cabe iyo macluul iyo dadkeenu la laayo iyo dubarkii wadanka Djibouti uu soo halgamay ee magaalada RDK uu soo daadiyay ee riga ugu la laayay inaan hadana dadkii ay agashi iyo gaajo iyo silci galeen wallahi ayaalo ummad reer Djibouti baa ku sheegaya ayaano waa dadka adduunka ugu fiican waa dadka adduunka ugu fiican waxa saa ku leeyahay mudan adduunku waa aragtay ayaano wadan waliba Afrika ha noqoto Aasiya ha noqoto Mareykan Yurub hadday ay wax isbedelaan ama ay dhibaato dhacdo
marbu wax yar ay arkaan siro dhinac kale isku bedelay dadku way kacaan way dagaalamaan waxay raadiyeen waxaas waan jecelnahay waxaa waan ogolahay waxaana waan diidannahay mid laakiin reer jabuuti waxaad ka yaabaysaa wax kaste waa lagu eg ayaanu ilmahaagii ayaanloo inta la qaado ayaa hortaada lagu dilaya afar cisho amba laba toddobaad iyo dadku odhanaya inankii ayaa lawaa la dilay inankii ayaa lawaa la dilay ma ogolin ma ogolin waa dhammaatay waa laba toddobaad inuu cumar u yaqaana reer jabuuti inuu cumar reer jabuuti si fiican buu yaqaanaa wuxuugu waa laba toddobaad haddii laba toddobaad ka badato waa saddex toddobaad saddexdaa toddobaad haddii dhaafto ayaan loo ilmahaagii la dilay adugu kaa dhintay adiga unbaa murugoon adigu unbaa dhib ku haysataa adigu unbaa waalidoo noloshiisii iyo waqtigiisii maskaxdaada ay ku haraysaa laakiin reer jabuuti way ka dhamaatay khalaas hawshoodi way dhamaystay bay ka dhintay inuu cumar geelle uu bartay inuu cumar geelle adduunka waxa weeyaan ayaan loo dhibaatada ummadda uu ku samaynaya weli